السلام عليكم سوري ولا لها قالي جاي تبكي كان قال سعتان قوس قرن جا ولا شين شمس مركل اسكو سو نقدو ناكسن ولا لي هور نور تشوغي ولا لا قدال نو سو بيرا دمانتي وما سنتين جمع ناكسن الى حنا غرجينا يا قر الهي وحا نو غرجينا ما نجي مع ما دام ايتاي نو دمان مرادين نو سالو انا غن مراد علينا نو سو دعي ولا لي سنيه ان شاء الله دمان انت مراد لي مراد كودو خير ان شاء الله الله نو دو وافجي دمانتين walaalahay waxaad idin la qabsaray baa qasaad iyo aad u xanuun badan ahaantii haysata dhanka carabta social media carabta iyo gabi ahaanba dunida daafaheeda qisadaasna qasaad iyo aad u xanuun badan waaye waa qisadii ku dhacday gabadha masaarida ahayd oo run ahaantii ku jirtay social media laftirkeeda instagramka tiktoka dabcan laga yaabo inay youtubena ku jirtay gabadhaan aniga waxaa bartay markii qisadan ku dhacday imi ku jirin dadkii hore u yaqaanay oo hore ugu xirnaa maxaa ka xanuun badan ninkii aad xiriirka la lahayd isu doonaydeen dhowaana aad isguursan lahaydeen dartiina dhaawac kuu soo gaaray aad indhahaaga u beeshay haddii uu ku yiri nolosha intaan kadib kulama sii wadi karo maxaa ka xanuun badan gabadhaan run ahaantii qiso waxaa ku dhacday aad iyo aad u xanuun badan ilaahay baana ka magan galnay annaga bil aadan markaan nahay waa iska tashanaynaa yacni saa rabnaa u dhaqmaynaa laakiin sikimo gudaheeda nolosheena isku bedeli kartaa ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajeynaynaa ilaahay inuu caafimaadka noo siyaadiyo waxna dhibana ilaahay naga qabto subxaana allah gabadhaan iyo saaxiibkeed way isku doonaayeen saaxiibkeed ayada caan ahayd laakiin isaga caan maaheen way isku doonaayeen gabadhaan wiilka carabahana badanaa waxaa laga yaqaanaa in gabadha wiilka uu qaduubto inaan saxanahan rajeynaya oo yacni u faraanti geliyo ee isku doonaadaan kadibna ays aroosaan oo arooskii usoo diyaar garoobaan gabadhaan iyo wiilkan way isku doonaayeen habeen habeenada kamidana waxay aadeen outin ama maarkino casho adi banaankii aadeen kadib shil ayay galeen gaarigay wateen ayaa shil galay miraayadihii kasoo daatay gaariga ayaa indhaha ka galay ilna saddexbaa ka gashay ilna hal miraayada ka gashay sidii la sheegayo kadib carar ayay tiraahday dad hubeysan ayaa gaariga gadaashiisa joogay ayaa la leeyahay qofba waxbuu sheegay ayaa indhaha ka galeyna ladahay maskaxdan dhiiga uga furmaan lahaa gabadha wiilka laakiin dhaawac fara badan ma soo gaarina ladahay kadib waxaa dhacday iyadoo yacni miirkeedii joogo oo xaaladaasna ay ku sugan tahay ayay wiilkii tiri naf wax jecel xanuun badana ayay wiilkii waxay leedahay war fako waryaysan ku dilina ka fako war carar naftaada la baxso asagina dee naftiisiya yacni la macaanaatay naftiisii ayuu la cararay gabadhiyo dhaawac soo gaaray qofka markuu jeceylka ka daacad yahay markuu qofkaagi wax soo gaaray si kastoo loo fakanayo waa inaad qofkii waa inuu shoogaa waa inaad ayada fiirisaa keligiis ayaa naftiisii la fakaday gabadhii ugu dambeyn meeshii ayay ma arkino ku dhiig baxday kuna miir daboolmatay asagina meeshii wuu ka baxsaday tuugadna run ahaantii weerarkooda waxaa laga yaabaa inuu intaa ku ekaaday ugu dambeyn gabadhiyo meesha ku dhiig baxday kuna miir daboolmatay ayaa ambalaasti soo gaartay ambalaasti ayaa isbitaal ula carartay gabadhii qaliin ayay gashay gabadha waxaa la sheegay labadeedii indhood saacaddaas la taagan yahay inaysan wax nuura lahayn oo nuurkii uu gabadhii aragtidii ayaa ka tagtay ilaahu adaa kaa magan galnay gabadhii aragtidii ayaa ka tagtay weliba dhaqtarka wuxuu sheegay haddii dadaal fara badan la bixiyo ilaahayna uu ku garab istaaga in hal il aragtideeda ay soo noqon karto laakiin isha kale aragtideedii ay istaagtay gabadhi waxaa lasoo gudboonaaday niyad jab fara badan wiilkii hal mar ayuu isbitaalka soo booqday ayaa ladhahay kadibna dib dambe uma imaanin waa wiilkii ay isku dhigtay yacni markay tuugadii wax soo tuuraayeen wiilkii ay isku dhigtay si ay asaga isan wax dhaawaca u gaarin waa wiilkii ay u beeshay aragtideedii waa gabar yar oo qurux badan meelahan adiin soo saari doonaa maasha allah maanta nolosheedii way isbadishay waxba ma arkin karto yacni waa la hogaaminayaa saa muuqaalka ka arki doontaan waa la fadhiisinayaa gacanta ayaa yacni laga wadaa mar walba ilaahay subxaana watacaala lixaadka meesha ugu muhiimsan indhaha waaye ilaahay indhahanama tiro lixaadkeenu dhanna ilaahay nama tiro ilaahaygii lixda lixaadna siiyey ee taam nooga dhigay ee caafimaadkana siiyaanama hadda iskale anaga bili aadan markaana haysaarna u dhaqmaynaa ilaahay kuwa caafimaadka lagu fidnay ilaahay ma naga dhigo gabadhii adii wax yaray nolosheeda isku bedeshay outin inay aado saaxiibkeed waqti qurux badan lasoo qaata ayay qorsheynaysa laakiin waxaa qorneed in ay barato saaxiibkeed qofka uu yahay in ay ogaato saaxiibkeed inuu ma arkino caafimaadka keliya ku rabay xaaladan adag markii lasoo daristayna uu ka tagay social media hadhan waxaa haysato asaga laga shakisan yahay inuu asaga dadkan soo diray asaga laakiin wuxuu ku andacoonayaa gabadhii hal mar lay u tagay markii kaleetana yacni
فمل كده سيب أبدا أي إيدي إذا إن جبر لكل ما يليها لكن هو حل شيء جاي إنه يعني هل كان ولاش جبر داس يحرر كلها وهل كان كو استاجي ما داب وقرب سين واي مرحلة أذقن وقت جاي آدي آدي وحنون بدن تهرن أهانتي أنا اسمليه ما داب إجوا ده حال حنون بدن كده عادي إنه ويل كبرنا يعني فمل كاسمليه لكن هو حياة بس لقى أركا لقى يابا إن نتكل والد إني ما أركنه شلك مركي قالين يعني وقادين إني جوا أنا أسأل أسكون كتير ni halkaas waalidku wiilka calaad uga qaadeena way dhici kartaa laakiin gabadh gabar wax jecel oo daacadahay ahayd ilaahay waxa uga rajaynayaa wax walba gacantiisa ku jiraan ilaahay inuu gabadhaas aragtideeda u soo celiyo een hadii labada il xataa u soo wada noqon karin halka il oo dhaqaatiirta sheegayaan xataa ilaahay ku guuleeyo hal il xataa markaad yacni wax ka arkayso naruuro weyn waay subhanallah adiga iyo lagu hoggaaminayo had waxa lahay social media-da dhan walaalahaada gacanta ku haya wixii loo soo qoraayo wixii jawaaba walaalahaada gacanta ku haya waay ayda aragtidii dhameeda ka dhuntay subhanallah waxa waay walaal wax aadi aad u xanuun badan in social media dhan arintaas haysato aadi aad ama arkino gabadha sulooga wada naxay in sidii niyad jabka ah oo haldeeso wareysiyasheeda fiirsaday sidii niyad jabka oo haldeeso maanta dhan ilinteeda tiraysa yacni waa qof ma arkino xaalad xanuun badan ku jirto xaalada markaas marka taagantahay yacni aad iyo aad u xanuun badan tahay laakiin marka kasoo gudubto ka sheekeynaysa sheekale noqonaysa ama marka gabadhaan waxa ilaahay uga rajaynayaa inuu ilaahay aragtideeda u soo celiyo tan ilaahay uga dhiga miday ka sheekeyso insha allah een aad iyo aad u xanuun badan tahay gabar yar oo qurux badan mustaqbal laheed ahayd een intaas qorneed waa qadar ilaahay qadarkana ma la baaji karo kala gabadha waxay ka dhawaajisay aniga waxay raadahay cadaw malihi sababta yacni iso weeraro dhibaatadan ii gaarsiyaal ayaa banahay dadka halkaas shaki gelisay oo yacni maadaama gabadhaan wax cadaw lahayn wiilkan ama asaga tuugadan soo adeegsaday oo rab gabadhaan nolosheed inuu baabi'iyo ee dadka qaar leeyihiin wiilka aad iyo aada loogu dhagan yahay run ahaantii marxalada adag oo gabadha saaxiibadiisa ah waliba u dooneed oo uga tagay run ahaantii xataa familka gabadha haddii u diidaan xataa wiilka inuu arintaas yacni xanuunka badan gabadha saaxiibadiisa uga harameeheen laakiin dadka waxaa barataa markii aad xanuunsato ilaahay subxaana watacaala wax dhiba naguma keeno ilaahay lixaadkeena hanoo badbaadiyo ilaahayna shilan ka magan galno waa xaalad xanuun badan oo sikima gabadhaas nolosheed dhamid ay isku bedeshay aad iyo aad u xanuun badan tahay qofkii dhammaan noloshii la qayb sarabtay oo dartiisna dhibaatadan yacni aa isku dhigtay dhib inuu isaga gaar adoo ka cararaay inay ma arkino dhibkaaman kugusoo gaarna noloshii kugu cidleeyo yacni aaday u qoomameynaysaa gabadhaas aaday xanuun badan u dareemaysaa ilaahay subxana watacaala qalbiga ha u dhayo xaalad xanuun badan ahayd social media carabta keliya ma saameynin adduunka o dhan ay saameysay soomaalida way ka hadlaysaa maxaan kuraa dad kale dad kaleto ka hadlayo oo wadamo kale kasoo jeedo midda kale dadka caanka waxay bilaabeen inay gabadha soo booqdaan ee wareysiyo siiso ta kaleto taageerayaasheeda ayaa bilaabeen inay soo booqdaan gabadha oo ay niyadda u dhisaan run ahaantii xaalad aad iyo aad xanuun badan in gabadhaas ku jirta ilaah waxa uga rajeynayna inuu caafimaad taamasiyo aragtideedana u soo celiyo aad iyo aad aragtida muhiim u tahay alxamdulilah ilaah wadaa mahadda iska leh ilaah waxaa naga haysaa nagu soo deen dhammaantiina waa mahadsan tihiin muuqaalka noo sheergareey walaalahay maxaan ku rahdaa maadaama aani ayaamahan aan ka gaabiyo inaan youtube muuqaalo soo duubo waxaa dhacday in maarkino kontankii aan weli jiitameyn insha allah laakiin waa dadaali doonaa idinkana maarkino igu dhiirigeliya mar walba muuqaalada ii sheergarey dhammaantiin waa mahadsan tihiin aad iyo aad u mahadsan tihiin jasaakallahu kheyr muuqaalka muuqaal lamid inta kulmeyn waxaan idinkaga tagaa salaantii islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu